qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo ayaa waxa ay xeeto dheer ee magaalada Kismaayo ka bilaabeen olole lagu nadiifinayo xeebta Calanley. Ugu horreynta ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah bulshada magaalada Kismaayo. nadaafada calanley annagoo soo qaban qaabinay oo ah ururka isku xirka aqoonyahanada soomaaliyeed oo maanta u taagan ayagoo kaashanaya arrimaha bulshada dhallinyarada hooyooyinka soo abaabula soo kiciya kana qayb qaadanaya ololaha nadaafada oo wax aan ugu farxo waana tusaale aada u wanaagsan oo kudayasho mudan dhammaan waxaan salaamayaa madaxweynaha oqaasi culimuudiinka dhallinyarada hooyooyinka ururada bulshada inta garashii aqlayd meri laysiiyo oo ku nool degmada Kismaayo. Waxaan kaloo halkan aan ka qirayaa maadaama aan martaa meeshaan ku ahay kolley meeshaan inay ka socoto iskuduubnimo dan loo arag. Waxaan kaloo ku darayaa hadda ka hor bas waxaa dhacday asxaabiinta gabdhihii asxaabiinta yaa meel fadhiya goob iskugu yimaadeen gabar asxaabiida waxay tiri ragga wuxuu leeyahay boqortooyo madaxweyne ra-iisul wasaare sheekh culumo geesi wax walbuu leeyahay annaga maxaa naga reebaa tiri inaan xil qabanno gabar raabicatul cadawiyi loo asxaabiyada waxay tiri intaba annagaa dhalnay macalaan nebiga annagaa dhalnay. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Fariid Jaamac Salebaan ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay waxa uuna tilmaamay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ku dhaqan Jubbaland waan salaamayaa, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan raygaraynay oo bilownay xubno badan oo dowladda ka tirsan xildhibaano iyo wasiiro ururada bulshada ururka isku xirka aqoonyahanada Soomaaliyeed shirkad magaceeda la yidhaahdo Raasamaal. Waxaanu isu taagnay Raasamaal Group, waxaanu isu taagnay in aanu waddankayaga ama magaalada Kismaayo aanu nadiifinno. Diinta Islaamkuna waxay tidhaahdaa annadaafatu mislul iimaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinayaa meel kastayba joogaan in ay dalkooda iyo dadkooda u gurmadaan. Waxa nadaafad darrada u keenaya aysan ka sugin hay-ada caalamiya waa waxaynu inagu qabsan karno ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba gacmana wada jirbay wax ku gooyaan. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa Soomaali weynay inaan isku tashanno siiba reer Jubbaland, hadday qashin tahay iyo hadday beero tahay in la abuuro iyo hadday tahay in kalluun la dabto iyo hadday tahay in wax kasta laga shaqeeyo waxay ku xidhan tahay sida aynu inagu isugu tashanno. Waxaan idin leeyahay meeshan cidna uma qodn ceel, cidna uma maqna ceello uma qodna. Sidoo kale waxaa dhankiisa ka waramay dhibaatooyinka uu leeyahay qashinka xildhibaan Shire Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada Jubbaland. Marka hore waxaan ka salaamayaa gabdhaha aqoonyahaninta ee dowladda Jubbaland, gabdhaha kale ee nabadaynta Shire Jubbaland, sharafta badan oo har iyo habeen u taagan heeganna waa horumarka dalkooda. Waxaan ka halkan ka salaamayaa ururka isku xirka aqoonyahaninta Soomaaliyeed oo arrintan mataqaan laantiisan ayaga ahayn laantooda isan. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa shirkadda Raasamaal oo iyadana qayb weyn ka qaadatay barnaamijkan. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa wasiirada dowladda Jubbaland, xildhibaanada dhammaantii mar labaad salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Imaada saxaabada salaan kadib waxaan rabaa in yaroo kooban in halkan ka yidhaahdo macnaha aan ka hadlo bal nadaafadda waxay tahay dhowr qodob aan dulqaato inta ka gaaro. Kow, nadaafaddu oo wanaagsan waa indhahaaga oo wanaagsanaada, waayo markaad meel nadiif aragto indhahaaga way wanaagsanayaan. Markaad wax xun aragto indhahaaga waa dareemaysaa waxbaa ku galayo. Nambar labo, nadaafadda oo wanaagsan waa waddada horumarineed weeye. Intuu qashka kuu jiro ayuu caafimaadkana kuu jiraa, taasaa la socdo. Nadaafad xumidu waa shay halis ah, waxaana ka dhasha cudurada faafa oo isdoognahay shuushuunbiyoodka, hargabka, indha xanuunka, jadeecada, wax walbaa ka dhasha. Waa Cabdi Khadar Cabdullaahi Abuukar, Kalsoon TV, magaalada Kismaayo.